lagu baroordiyay geerida yaalaha una xariistay wariye Axmed Xasan Cawke ayaa maanta wax lagu qabtay magaalada Muqdisho. Markale warkan waxa faafaynaya Axmed Xasan Ibraahim. Kulankan lagu duceynayo Allah una xariistay wariye Axmed Xasan Cawke ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimiyasha warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir. Qubaro aqoon iyo waayo aragnimo u leh saxaafadda oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumkii geeriyooday ururada bulshada rayidka xubno ka socday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirro ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah rugcadaa saxaafadeed isla markaana ay shaqo wadaag ahaayeen Allah una xariistay marxuum wariye Axmed Xasan Cawke ayaa ka sheekeeyay doorkii uu ku lahaa saxaafadda Soomaaliya isagoo u duceeyay marxuumkan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tageenaa samar iimaan uu ilaah ka siiyo. Waxaa jira amuurtii ka dhacday calaamada lahayd gaalkacyo oo dad walaalo ah oo isku bisir ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku af ah inay maarata yacni taagiyay isu qaataan yacni foolxuweyn aan sugeyna maaha muddo dheer kadib markay dhagaheenna ka barjoogeen waxyaabay dhici jiray ama xabar ka dhici jiray ama gobollada arrintaasi waa la socotaan sida muxuu ahaytooda ku dhammaatay hadda heshiisay ku dhammaatay laakiin warar baa soo yeeray waxaa soo yeeray in gaalkacyo la kala qaybiyo in gaalkacyo maata inta sida war qubrusay ku nool yihiin griig iyo turki ayaa midaysan oo magaalo keliya see magaalo loo kala qaybanay dad wada dhashay ilmaabtiin mayda ah oo marwada joogta muxuu ahaytooda hoboyin ay dhashay wiil koonfurta ku nool oo tan koonfurta ku nool ee dhashay wiil ku nool muxuu ahaytooda koonfurta ku nool ee dhashay yacni cajiib waa walaalyaal rasuulla hildon soomaaliyeed aan aragnay nin walaalkeena oo soomaaliya oo qiirooday oo ilinta dhiisa ku soo istaagtay oo ka hadlayay heshiiskii gaalkacyo wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii ummadda soomaalida ee soo martay dagaal ogayaashii iyo warlooyadii intay jireen ee la kala qari jiray oo la kala socon jiray wuxuu sheegay uu yidhi hadaladiisa ka mid ah inaad dhegaysateen waa jeclahay waxa weeyaan danjire maxamed cabdi afey oo wakiil dhigad ku ah dowladda kenya wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan loogu duceynayay Axmed Xasan Cawke aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducadan ama tacsiyayntan loo sameeyey Axmed Xasan Cawke ee wariyihii weynaa ee soomaaliya waana ammaanayaa runtii intii soo qabanqaabisay iyo madaxda iyo dadka sharafka leh ee ka soo qayb galay arrinta runtii de waa laga hadlay taariikhda Axmed Xasan Cawke dad badan oo aniga laga yaabay ama aan hubayn ay iga aqoon badan yihiin sida Goobdoon oo kale iyo dadkii halkan ka hadlay ayaa ka hadlay laakiin waa wax la isku wada raacsan yahay qiimihiisa iyo taariikhda iyo saamaynta uu ku lahaa ummadda Soomaaliya waxaanan leenahay ilaahay naxariistii jannaha siiyo Axmed Xasan Ibraahim Somali Cable Muqdisho